السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعب غير سوماليلاند iyo saxaafadda waa salaamaya. Waxaa saxaafadda hor iminaan bogaadiyo baarlamaanka Soomaaliland labadiisa aqalba golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo maanta qaatay tallaabo taariikhi ah. Tallaabadaas oo ah inay diideen inay ansixiyaan maanta xukunkii military ama xukunkii degdeg ahaa ee lagu soo rogayay gobolka Sanaag. baarlamaanka waxaan ku bogaadinayaa in tallaabadaasi ay ahayd mid ay sharciyadda ugu hiiliyeen, mid ay shacbiga ugu hiiliyeen. waxaa leeyahay baarlamaanku dadkiina u hiiliseen, sharciga u hiiliseen, waxaana shacbigu uu xasuusnoon doonaa tallaabada taariikhiga ah ee qaadeen. waxay u hiiliseen dhammaan shacbiga reer Soomaaliland, waayo xukunka degdegi kuma koobnaadeen gobolka Sanaag. gobollada kale ku xigi lahaa, awdal baa ku xigi lahayd. marka inaad shacbiga la dareen noqoteen maanta waan idinku bogaadinayaa. waxaa u hiiliseen guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Sanaag, degmooyinkiisa lagu soo rogayay xukunka military ee kale ahaa Garadag, Elf Weyn iyo Arigaabo. waan xukuumadda uga digaynaa inay isku daydo xukun military oo aan golayaashu xalaalaynin oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso. waxaan kaloo dhammaan shacbiga reer Soomaaliland gobol kastay joogaanba ugu baaqaynaa inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda. waan ugu baaqaynaa gobol kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga u hoggaansamaan, inay shacbigooda u turaan, iyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasilooni darro iyo amni darro ka dhalin karta dalka.